taasoo maskaraab saara kombeleelka furo wararkii ugu dambeeyey qarax xooggan oo caawa lala eegtay ciidamo ka tirsan dowladda federaalka soomaaliya duleedka magaalada muqdisho isla markaana ciidan aad u tababaran oo si gaar u tababaran oo ka amar qaatiraysa wasaare xasan cali khayre iyo saraakiil sarsare ayaa caawa fiidkii halkaasi qarax lagula eegtay. haddaba wararkii ugu dambeeyey ayaa daawadayaal idiin soo gudbinaynaa, fadlan subscribe saar calan sida media oo daa warbixintii ugu dambeysay. ciidamo ka tirsan booliiska soomaaliya oo caawa qarax lagula eegtay inta u dhexaysa deegaanka siinka dheer ee weydow iyo weydow oo dhaca duleedka koonfureed ee magaalada muqdisho. ugu yaraan afar askari ayaa la xaqiijiyey inay halkaasi ku dhinteen qaraxaasi, waxaana jira dhaawacyo kale oo soo gaaray askarta, kuwaas oo aan weli la xaqiijin tiradooda rasmiga ah, balse wararka ay helayso warbaahinta ayaa sheegaya in askarta uu dhaawacu soo gaaray ay dhan yihiin ilaa iyo 8 askari. hase yeeshee qaraxa oo aad u xoogana isla markaana hareeraha ku dhow laga maqlayay, qaraxa oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso aad u xoogan ayaa waxa uu haleelay kolonyo gaadiid ah oo ay wateen ciidamo ka tirsan booliiska soomaaliya oo howlgallo ka sameynayay deegaanka ceelasha biyaha, isla markaana kolkii uu qaraxu haleelay kusoo wajahnaa gudaha magaalada muqdisho ee xarumahoodii ay marka hore kasoo duuleen. hase yeeshee qaraxan oo aad u xoogana isla markaana inta badan la qarinayo khasaaraha rasmiga ah. ciidamada la qarxiyey ee kasoo laabtay howlgalka ayaa warbaahinta waxay ogaatay in ay hogaaminayeen Farxaan Qaroole iyo Mahad Korow oo ka mid ah saraakiisha yaryar ee booliiska Soomaaliya isla markaana aad u tababaran ama ciidamadii macaawa la qarxiyey hogaaminayey. ciidamada ayaa la sheegay inay amar weyn ka qaataan taliyaha booliiska Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayr. ciidamadan oo la sheegay aad u tababaran yihiin isla markaana howlgallada qaar ee Muqdisho loo diro. ma jirto cid sheegata weli mas-uuliyadda qaraxaasi. hase yeeshee dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa si joogto ah waddadaasi qaraxyo ugu geysta ciidamada mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya isla markaana muddooyinka ugu dambeeyey bil waliba in ka badan 4 qarax halkaas ka geysan jiray. hase yeeshee caawa ilaa hadda maysan soo sheeganin mas-uuliyadda qaraxaasi. sidoo kale dhanka kale laamaha ammaanka ayaa weli ka hadlin qaraxaasi askarta iyo saraakiisha booliiska ah ee lagula beegsaday meel aan ka dheerayn deegaanka siinka dheer ee ah duleedka magaalada muqdisho oo ku yaallo kontroolka ugu weyn ugu xooggan muqdisho isla markaana laga soo galo magaalada muqdisho oo ammaankiisa aad u adag ayaa ku dhowaa. halkaa naga daawanaysa waa calansida media, fadlan subscribe saar oo wararkayna xiga daawo. dhinaca kale, dil naxdin badan oo maanta lagu dilay wiil dhalinyara u jineer ah isla markaana magaalada muqdisho lagu dilay ayaa siyaabo badan kasoo baxaya wararkii ugu dambeeyey. waxaa la sheegayaa in wiilkaasi uu ahaa wiil dhalinyara isla markaana injineer ahaa isla markaana boon dheera aad looga yaqaanay. kooxo hubaysan oo bistoolada ku hubaysan ayaa barqadii maanta inta u dhexaysay isgoyska Siinaa iyo 4 Darjiin waxa ay ku dileen nin dhalinyaro ah oo lagu sheegay inuu ahaa injineer ka shaqeeya cilad bixinta korontada, hase yeeshee halkaasi lagu soo weeraray meeshiin uu ku dhintay. goobjoogayaal ayaa ku waramaya in kooxda biskooladaha watay ay mooto ku horgooyeen ama ku horjareen ninka la dilay, isla mooto ayuuna watay asigana oo nooceeda lagu magacaabo feekonta loo yaqaano. waxa ayna la dhaceen dhowr xabadood oo sababtay in ninkaasi uu geeriyoodo. ninkan markii lasoo weeraray ayaa mooto u watay, qoladaas oo weerartayna mooto ayay wateen, way ku horjareen isla markaana xabado ayay la dhaceen, meeshiina waa ay ka baxsadeen. kooxihii hubaysnaa ee fuliyay dilka ninka dhalinyarada ayaa goobta si degdeg ah uga baxsaday, lamana oga sababta ilaa hadda loo dilay ninka dhalinyarada ah ninka dhalinyarada oo caan ahaa ama caan ka ahaa degmada Boondheere ee magaalada Muqdisho. ma jirto ilaa hadda cid sheegatay mas-uuliyadda dilka maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale ka hadlin dilkii ninkii dhalinyarada ahaa ee loo geystay maanta isla markaana aad u naxdin badnaa. halkaa naga daawanaysaan waa calansida media, fadlan subscribe saar oo gambeelka daawo oo furo wararkii ugu dambeeyey oo xiisa 73 milyuun oo doolarka Mareykanka ah. dowladda Jarmalka ayaa ugu deeqday dowladda federaalka Soomaaliya 73 milyuun oo doolarka Mareykanka. lacagtan ayaana lagu taageeri doonaa hay-adaha maaliyadeed ee dowladda iyo sidoo kale tababaro lagu abuurayo xirfad kala duwan. hase yeeshee lacagahaasi si fiican ama sida dowladda Jarmalka ay sheegtay ma loo isticmaali doonaa. safiirka Soomaaliya u fadhiyo Muqdisho Ambassador Annette Kunter ayaa shalay ballan qaaday lacagtan dowladdiisa
dowladdeeda ugu deeqday Soomaaliya xilli uu hadal ka jeedinayay ama hadal ay ka jeedinaysay munaasabadda lagu xusayay maalinta midnimada Jarmalka oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Ambassador Anet ayaa shaacisay in lacagta dowladdeeda ku taageeraysa Soomaaliya ay bixinayso labada sano ee soo socda, waxa uuna sheegay ama ay sheegtay in la xoojinayo xiriirka soo jireynka ah ee labada dal ka dhexeeya. Innagoo ku taageerayna Soomaaliya waddada ay hayso Jarmalka, waxay sare u qaaday taageerada horumarineed iyo iskaashiga, waxayna dowladda Jarmalka ku deeqday Soomaaliya 7 milyan oo dollarka Mareykanka labada sano soo socdo, ayay tiri Kunter. Lacagtan dowladda Jarmalka ugu deeqday Soomaaliya ayaa waxaa loogu qaban doonaa kobaca dhaqaalaha dalka, xirfadaha horumarineed oo loo sii marinayo, tababaro ku saabsan farsamooyinka gacanta iyo xirfadaha waxbarasho ee dhalinyarada. Haysta hase yeeshee, dalka Jarmalka ayaa ku hormaray in dadka dhalinyarada sukuloodiga ah ay farsamooyin gacanta baraan. Hase yeeshee, mar haddii ay Muqdisho lacagtaasi sida ay ugu talagalan loo isticmaalo, waxaa laga yaabaa dhalinyaro aad u fara badan inay gacanta wax ka bartaan isla markaana ay ku xamaashaan. Dhinaca kale, wararka naga soo gaaraya degmo ka mid ah gobolka Hiiraan ayaa xiisad xooggan ka taagan kadib markii shalay wasiirka arrimaha gudaha Hirshabeelle uu xilka qaadis halkaasi ku sameeyey. Xiisad culus oo ka dhalatay xilka qaadis guddoomiyaha degmada Buuleburte iyo duqiisi magaalada degmada Buuleburte. Guddoomiyaha degmada Buuleburte ee gobolka Hiiraan, Mudane Cabdicasiis Cabdullaahi Cabdi Duurow, ayaa ka hor yimid xilka qaadis uu xalay ka sameeyey wasiirkii wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Hirshabeelle Master Caadle. Duurow oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in aysan weli soo gaarin digreeto xilka looga qaadayo, sidoo kalena uusan jirin mas-uul ku soo wargeliyey in arrintaasi in xilka laga qaadayo. Waxaa kale uu guddoomiyaha beeniyey in ciidamo gaar ah oo isaga ka amar qaata ay la wareegeen xarunta maamulka degmadaasi, isla markaana uu sheegay inay arrintaasi been tahay. Anigo waxa uu bartiisa Facebook ku qoray, anigoo ah guddoomiyaha degmada Buuleburte Cabdicasiis Cabdullaahi Duurow, waxaan caddaynayaa in aysan isoo gaarin warqadii la sheegay, isla markaana aysan isoo sheegin madaxda isoo magacaaday. Sidoo kale waxaan halkan ku beeninayaa wararka been abuurka ah oo la leeyahay guddoomiyaha ciidamada daabacsan ayaa la wareegay degmada. Waxaana aaminsanahay nidaamka dowladnimo oo aan shalay ku imid, isla markaana nidaamkaasi aan ku baxo una hoggaansano nidaamka dowladnimo, ayuu yiri Duurow. Hase yeeshee, Duurow arrintaas sii waday ayaa waxa uu beeniyey gebi ahaanba in uusan ciidan halkaasi geysan. Khilaafka aan ka taagan degmada Buuleburte oo maalmahan taagnaa ayaa ka dhashay dhismaha golaha deegaanka oo ay si weyn ugu hor yimaadeen waxgaradka degmada, hase yeeshee qaar kalena ay iskaga hor yimaadeen. Dhanka kale, odayaal kale ayaa sheegaya in ay soo dhaweynayaan, halka odayaal kalena ay diidan yihiin. Hase yeeshee, markii uu tagay horaantii bishii lasoo dhaafay, madaxweyne ku xigeenka ee Hirshabeelle Cali Guudlaabe ayay dhammaan shacabka iyo odayaasha degmadaasi si weyn u soo dhaweeyeen in ay degmada dhisi doonaan. Wasiirka arrimaha gudaha oo durad ama shalay hadlay ayaa waxa uu sheegay in marka hore Hirshabeelle ama gobolka Shabeelle hoose laga dhisay hal degmo, degmada labaadna ay tahay in laga dhiso gobolka Hiiraan, taasina loo sameynayo balansi, ayuu yiri. Halkaa naga daawanaysaan waa Calan Sida Media. Fadlan subscribe, saaro gambeelka furo oo daawo wararkii ugu dambeeyo xiisa la arrimaha Jubbaland ayaa xiisa kacsan, isla markaane Axmed Madoobe ayaa laga yaabaa in halkaasi caleema saar loo sameeyo.